تن يو سند كيلو أتن لوية لو أتن كي حيلي غاسيو أحيلي غي لغا حوري على شواب دك مدى جنالي غول كشوية لدو سيه وحالغا ممنوعي غالي دا غاديد كدد وينها وحانا تاسي ايا هيت مدعي لمدى مان كيو مامول كدك مدى يكا كاشنا ين أمنيغا حيلي جنالي سلديك وينا يوا هيد على شواب شعب كدك مدى يا مدى سي سدح دا سنة هيد وحاي غاديد كي كرا عجرين ميل خياستي دك مدى وجرته أفر كيلومتر وحان الشعب كاي كوا هيدا خبات كالي ولي تاغن قدوميا دك مدى جنالي عبد الرحمن يوسف عبد النور ايا ورباهين تاوشيغي ان جنالي ايا هيد ميلا منيهان لوغ حري قاديد كدا دوينها هيدو تاسي جرتي هادانا وحايا هيد مدى كدا عاين فلالا من دارو جنالي وحيا هاي جرتي سيدة حديثنا لصور لافي مد قوضونا waan baawur soo gali karin baawur aan ka bixi karin runtii dadku aad ay dhib ugu qabeen inay inta ka lugeeyaan ay 3 kilometer 4 kilometer u lugeeyaan ay baawur ka raacaan markay safarkana ay ka imaanayaan ay 3 kilometer 4 kilometer ay soo lugeeynaayaan runtii waanu cuntismaasi runtii waan wax noo qaadmayna qawaysi isku tashanay maamulki saraakiisha amniga iyo shacabkeena maanta waxaan furanay wadadii maanta waxaan furanay bustaajadii maanta waxaan noo bariyay waa cusub waxaan noo furmatay bustaajadii janaal halkan waa bustaajadii janaale waxay ugu dambeysay janaal waxaa la xurayay 16kii bishii maarso 2020 waxay ugu dambeysay in bustaajada ee baawur ka baxdo 22kii bishii maarso 2020 saddex sano iyo lix bilood kadib maanta ay taariikhdu tahay 12ka bishii maajo ama bishii may 2023 runtii shacabka dareenkoodii aad u faraxsan yahay farxad aan la soo koobi karin ay noo noqotay maanta dhinaca kale guddoomiyaha ayaa sheegay in kaliya degmada ay ka howlgalayaan tiro dhan 8 gaari oo ah kuwa laga leeyahay degmada kuwa kalena loo sameyn doono nidaam kale xadidaya waxaa ka shaqeynaysa bustaajooyinka 8 baawar oo laga leeyahay janaale oo hoomiyada sidoo kale waxaan daah ka qaadnay baawurada xamuulka ah oo u soo qaado janaale raashinka u soo qaado alaabta badeecada kale ka qaado maanta janaal waxay ka baxday no access way ka baxday dhammaan baraha laga raaco gaadiidka dadweynaha ee degmada janaale ayaa u xirmay xaalado amni waxaana tiro dhowr jeer ah degmada ka dhacay falal lidku amaanka degmada iyo deegaanada kale ee hoostaga abuu kareeyo warbaahinta city waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya